خضر حسين عبد حقيه قود حزب معارض كاي ودني وما تشير جرات كو قبته تلمبا سطور مغالدة هرغيسا ايا كو ايدين حكومة دا سوماري لان اي مدوين كو دنبايا قرشين ايسي سيدي مدو كردين لبسا نضوضا لوغو سمين لها قلياشا وكيلة دا يديغان كاي مدو حليت كو دماضي iyadoo ilaa hadda aan wax la gaarin buu ismaan dhaafka u dhaxay xisaabta mucaaradka iyo xukuumadda haddan dadka u sii sheegnaa laba sano in la kordhiyo lagu tala galay qorsheheedii baa yaala heshiiskeedii baa yaala xogtan hayna sheegaysa hawshaas la wadaayo laga shaqeynaya intaan xataa xisbiyadu isu iman oo aanay kulmin baa go'aanka la qaata guurtida go'aanka loo sheegay faqaa hoos dhacay wax kasto oo inta ka dambeeyo oo dhacay waxa weeyaan waa wahumaag iyo boolis ku qaris iyo eeda sidee baynu u leexnaa waxaan u sheegayaa walaalahay reer kulmiye eedu ma leexanaysa ee meel bay leedo halka ay leedahay oo indhi doontaa sidoo kale xogeyaha khadar ayaa waxa uu sheegay in guddidii madaxweyne ku xigeenada ahay Soomaaliland soo maray ee iyagu dhexdhexaadinaya xisaabta siyaasadda dalka ay maalmihii u dambeeyay wada shaqayn xoog ka dhaxaysay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland isagoona tilmaamay in xisbigoodu marnaba aanu ka tanaasulaynin mowqifkoodii hore uu ku aadanay in la kala diro guddida doorashooyinka abaabul badan buu ayuu kulmiye galay waa naqaanaayo dee afrika dowladaha dad badan baa u shaqeeya oo maxaan ku dhahdaa siyaabo kala duwan ugu shaqeeya dad badan baa markaa laga shaqeynayo la abaabulayay maalmahan oo dhanba maalintii saddexda bisha labada xisbi ee kale iyo dad kale oo maxaan ku dhahdaa mujtamaca reer Soomaaliland ka mid shir bay yeesheen way u warrameen waxay dhahdeen waxaan u tegi doonaa xisbigii kalena inaan soo wareysano lix maalmood kadib maanta ayaa annaga ay odayaashii madaxweyne kuxigeenada ahaan jiray qaar ka midii ay xisbigiis ku soo wargeliyeen inay doonayaan in xisbigii la kulmaan arrintaasi lixdaa maalmood waxa laga shaqeynayay lixdaa maalmoodba shirar baa socday kulmiye qayb ka ahaa kulmiye uu abaabulayay kulmiye uu howlgalkeediiyo wixeed oo dhan lahaa hoteelka mansoor bay ka dhacayeen waxay ka dhacayeen sidoo kale guriga madaxweyne ku-xigeenka ayay ka dhacayeen waa arrinta shalay u cid ay si fiican shacabka reer Soomaaliland maadaama ay shirarka qayb ka ahaayeen ay ugu waadixiyeen ujeeddada laga leeyahay khatarta laga leeyahay ujeeddada shirarka laga leeyahay waxa weeye iyo waxa soo socda ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in la soo abaabulo dad waddan u yimaado oo dhahda tanaasula dadka waxaan u sheegaynaa annagu doorasho waanu doonaynaa doorasho inay dhacdaanu doonaynaa laakiin doorasho aan cadaalad ahayn ma doonayno qofkii noo imanaya nala doorasha dhacaysa oo commissionkaasi qabanaya inaanu nagu soo lugoyn baanu sheegaynaa waxa weeyaan doorasho commissionkaasi u qabanayo oo annaguna aanu diyaar u nahay oo aanu commissionkaas siinayna kalsooni ma jirto dhinaca kalena xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadan ayaa waxa uu ka digay in habdhaqanka xukuumadda madaxweyne biixi buu yidhi ee hadda ay ku dhaqmaysa haddii uu sii socdo ay ka dhalan karta arrintaasi kacdoon shacab arrintu sidan ma ahaan doonto maxaan ku rahdaa hadal uun ma ahaan doonto shacbigu wuu soo bixi doonaa wuu mudaharaadi doonaa waxa la wado ee la qooshay ee qulunka ahna wuu diidi doonaa ciddii maxaan ku dhahdaa doonaysa inay arrintan daacad ka noqoto ay dhexdhexaad ka noqoto waa inay kala dooransiisaa lixda toddobadan xubnood waxa ku jira aanaan anagu garanayna uu madaxweynuhu ku dhegan yahay iyo doorasha sidii ay noogu dhici lahayd inay bahalayso cabdiraxmaan cabdilaahi fantastic ariel tv